qoladan TPLF markaan feerino waa kii heshiiska Pretoria iyo Nairobi ay wada galay dawladda federaalka ee wali heshiisyadii iyo qaabkii loo heshiiyay iyo waxa bii lagu heshiiyay waxa kamid ah maamulka meelgaar ayaantan hawlaha socda iyo qorshihiisi bal iyaga arintoodu sidee bay tahay wuxuuga culays oo dhinaca dawladda iyo dhinaca codaba ba maalmahan soo baxay oo toddobaadkii hore waa kiiga Tajo Rida sheegay in ay arin la wadoog yahay oo cad noqon doonto oo gudigii wada hadalladu ay qayb ka noqon doonaan maamulka meelgaarka la dhisido arinta tago waxaad moodaa in qolayshkan amhaartu min qayshiga hormada abin meeritriyo iyo dhaalkan joogto oo weli hadda amhaartana waxoogaa hoosta heshiiska iyo afarta oo iyaguna inay heshiiyeen aada moodid inay abigi culays ku hayso taasina ay sababtay inuu tagtaagi waxoogaa u nuglaado oo heshiiskii lagu galay Pretoria iyo labadii heshiiska ka dambeeyey ee lagu faahfaahiyey Nairobi kashaka waxaad moodaa isfahan hoose inuu ka dhexday heshiiskii waxyaalo badan oo aada xasaas u ahaa oo waqtigii loogu talagalayna weli uu dhaafayba haddana sida loo sameynayay aada nooga baqayay iyaa jira oo si fudud loo dhaafay waa kina la kulmay marka waxyaalo uu isleeyahay amhaarba carqalad ku gelinaysa oo iyada oo weli halkaas loo dhaqaaqin oo amhaarna ay la sugaysay inay ku carqaladeeyaan inay isku hoos mareen baad moodaa oo sida samaynta ismaamulka gaarka kumeel gaarka oo ahaa in ay dowladda dhexe cod badan ku lahaato in la geeyo TPLF laga saaro liiska argagixisan oo baarlamaanka federaalka la geeyo oo niman amhaar u aada waxdaad ay ku jiraan oo halkaas ay rabeen amhaartu inay waxoogaa aada ugu carqaladeeyaan haddana heshiiskii ciidanka iyo wada shaqaynta ciidamadii TPLF iyo ciidanka federaalka oo isaguna waxaad moodaa in hoos loo dhaadhiciyey oo shaqarab lagu wado oo xeerkii iyo nidaamkii heshiiska si ka baxsan oo aada u wada shaqayn oo sa ay sameeyeen oo adeecda amhaarta waxay leeyihiin sahugii TPLF loo daayay waxoogaa in maamulka deegaanka nabadgelyay deegaanka oo ay rabeen heshiisku markay yahay laakiin si technicala amhaartu ay u arabaareysa in dowladda ciidamada federaalk ay gacan ku hayn doonaan in lagu wareejiyay dafaal ciidamadii TPLF oo deegaanka ciidamada federaalk ay ka baxeenba waxaa sii jirta inay amhaartu abaabul baa socdo ciidan amhaarta qayb si hubaysan inay u halganta doonayso isdiyaarinaysa oo inay tababaro iyo abaabul dhalinyaro badan tababarayaan laga baqayaa jira oo dhaqdhaqaaq fara badan baa socdo taas waxay keentay in ciidankana uu soo saaro ay sheegayaan iyagu marka ciidankiina inta kale laga soo dhaafuso dowladdii lagu wareejiyay dhammaan wixii ciidanka Ethiopia haystayna Tigray oo ciidankoodu uu la wareego dowladda kumeelgaarka Tigray una ay bilaabaan kurtooda iyo kufilay dowladda kumeelgaarka federaalka hogaamin doona in Tigray lagu wareejiyay in Tigray uu sameeyey xeerarkii iyo nidaamkii iyo habraacii dowladda loo sameyn lahaa shacabka u dhaadhiciyeen oo laga fooday way ku kala duwayeen Tigray dhexdiisa oo dood fara badan baa ka jirta oo waxa ogaan in Tigray uu diyaasiba dalinyarka waxay doonayaan Tigray inuu dagaalka ka faa'iido haddii hore in noqdo gobol dimuqraadiyadee oo Ethiopia kale ka duwan oo si hufan oo dimuqraadiya wax u doorto laakiin TPLF waxaad moodaa yoogayaashii hore inay sidii xisbinimadii iyo ideology iyo fikirkii xisbinimo iyo wixii ay doodoobi jireen qofka uu ka weynaa fikirkii talada xisbiga u soo jeediyay inay ku wadaan bay doonayaan kawrada mucaaradka oo dhalinyaraa u fuliyaan waxoogaa way ka diidiibtay yihiin jeernaaladii TPLF ee ciidanka Tigrayga waxoogaa qaar baa waxoogaa ka yar diidiibta la sheegay laakiin maadaama ay leeyihiin urur bulsho aada u adag iyo kura ururadii bulshada inka dhexgalaysaan arkayno ururadii bulshadana arkay doodo badan bay sameeyeen marka ururadii bulshadana waxay keeneen imika talooyin bay keeneen oo ay leeyihiin dadkaa dadkaas ha lagu daro oo jernaal arkaa ninkii ciidanka Tigrayga jernaalka u ahaa ayaa dhacdoonta badan wareysanayeen ku jiray shanta qof ee command postka u sarreysa iyo rabaan in madaxweyne laga dhigo iyo niman kale oo aqoon yahay naydaadeen lagu soo dara marka kala wadaag fara badan oo dhexda wadaa socda dowladda dhexe weli hadda waxba kuma darsan wayna qaybiyeen TPLF intaa boqolkiiba kontan golada kala boqol shan laatan soo urada bulshada ciidanka Tigrayga ee hogaaminaya ciidanka Tigrayga hoggaankoodii iyo ciidankii guud ahaanba intaa la siiyo marka arrimihii bilaabinaya kiiguna aad bay u socdaan inkastoo weli hadda gabaabkaa jira laakiin waxaad moodaa in wax badan gaadhayaan waxyaalo badan la furay imigta oo sarbiskii iyo adeegii bulshada uu furmay marka Tigray waxaad moodaa inuu ka faa'iidayo iskaabsiga oo isagu uu fasaxiida ka baxay uu dib ushabayn ku jiro oo heshiiska markii sidaan moodaynay heshiis isdibid oo kale ahayn laakiin heshiis waxoogaa in wax badan ay ka faa'iidayaan oo dirdan kara maxaarti oramadu ay dhexda uga baxeen
وياي وحاسوب حي ورد شيء جيا إن دولته أنا كوك أنا عصرين هبك أي تي بي ألف وحوض ضو مركي الله في ريو معمول كم الجار كدي سديسة يبون التبشو ينسوع العليين بجرتوا دولته هشيسكي قاب كاي وحوض ضو قتاج وريد عفيان كود ضرب جركوع العلي وحاكلة تو صوب حيا إن وزير كريمها الدبدة ودن كمريكان كأنتوني بيل كانوا تدوات كان سفر كوي من دور القاردة وآدي دونو عدي سببا عرمها او تغيينا اي كامي تايب الهشيس كاسي قاب كي ودا غنقلي وحابا كالاتو اللامي دا ايو انو حقا كلاشاكيغا اللوادا دين عودة حيينو بال ايادان او كورغلو عرمها سيئغا محان كلاسعونا باركا ونجرا عمشان بغنبا جسد ديگان كاسريغو سيدا هو دا الهشيس كا ايو سيبا نسمحا دولدن كوميلغار كا عمشان بغنبا جسد oo dhalin badan bay ku anaku baan aad ugu dhalinayno oo in shan ku sheegay dawladda shacabka Tigray oo run ahaantii madaxda Tigray iyo hoggaanka maamulka Tigray dhalinyarada Tigray ay u wareen wax fara badan oo ay wax ka difaaceen iyo run ahaantii cidlaynta ku dhaceen la filayay in gacmaha la soo qabto iyo koonora ay ku la laayay laakiin taayntii ka dhigeen ay shaqo u dhigteen oo iyo miiska fadhiya oo caalamku hor socdo oo diyaarada lagu qaadayo in la geeyo dhalinyarada sababtay rubaantii anako nool balaxdeeda la qaban maayo wadankeegana ay hanu waseegay may leeydi dagaalka adka u qadan galay waxaad moodaashay u wadaan in madaxda Tigray sidoo kale iskay looreen oo si madaxdayga oo si Ethiopia ay walu u dhigi jireen yeelinta uu raayay waxay doonaan inay marinayeen ay u bilaabeen oo taas dadka aadka wax uga qoraan bas la socday sidoo wax u dhacayeen waa ka waxmaan dadka dambaa ka xumaareeyay oo waxa la filayay inay u dibaxsanaadaan dhalinyarada halganka gashay oo ay furfuraan oo gobol dimuqraadiyadeed uu noqdo Tigray oo ay ka daayaan dadka ugu samaayay ahaa ana ku talintay iyo xurintii taas tiidela kulikamay waan tobin marka arashada way jirtaa dawladda federaalku ay ka faa'iideysay soo dhex gashaa ayaa la filayay laakiin kaba faa'iideysan oo wali waxaad moodaa inay rabto inay heshiiska iyo isfahanka ay tiidela si gaar ah u dhigtaa kasti wadato ururada macaarka Tigray saddex ururada macaarku way diideen jarnalada qarkood oo xogaa way ka biirsan yihiin haddana inoo sidaas si fiican ugu socota heshiiska ugu dambeynta dawladda waxaan geeyaynaa bilaa kara la soo waayay sidii dibal foto ilaa abiyi isfahan koosa oo filayo inay yeesheen iyo arrintan amharti ururada yar iyo culays haysta inuu culays kale ku darsanay inuu yahay kasbaas oo aan soo wadi doono maanta waxa tagaysa xafiiskii rasaayil la sameeyay oo commission ama directorate isdhexgalka ama integration-ka ciidamada soo dagaalamay iyo dibkii la dhacay in dib u habeyn loo sameeyo oo dhaqan celinta xafiiska dhaqan celinta oo caalamka uu dhaqaale badan u dheeqay maantadan tagay kale oo la kulmay kisaajo iyo madax kale dibir ka wada qeexay in federaalka iyo wari hadda doonaya inuu wada shaqsi wata waxa oo si nabad ah u wado arinta kala ee boqashada xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka ama xogayaha Mareykanka waa run oo wuxuu tagayaa bisha 15-teega March Addis-Ababa marka sida ku qoran war turkiyeedka ay wasaaradda arrimaha dibadda soo saartay waxa weeye inuu booqan doono Ethiopia iyo wadanka Afrikaana Niger inuu kala hadli doono heshiiskii xabadnimadii tala galay iyo sida uu socdo iyo sidii loo sameyn lahaa arrintii lagu heshiiyay ee ahay in cadaalad loo helo meel gaada ama transitional justice soo bii waxa qaad ka sharay in ubradii adduunka ee loo xiltaaray baaritaanka tacadiga tagaa
إن يكون خيشان يوروبي مريكا كوه عميلة عاد دونتو بينا عاد عدد شو صارش إلا قد دايو وارين تاسي عالم كدافان إن خبرة عالمي هاي فاردو أو دي أوفيس يوين تاو سمايتاي أو تارا اللي حدي بيوك تاي مكاد تلاقوا نبال مهان إني تاقيرين عالم دونو بارسي كمرح بنا انتوبيا واحا خلا والله كل ما يابا تقرن عارمها بلاد نما تساو سعلان لكن واحا عارين تنادو بنا في صوماليها لكن نحمد واربشة جينا ودمارن إنتوبيو دن مكلية صومالي لغمتها وعملكي كوبات إبدا ما لو صعدني إلا عينك واحد قولوا بلشو صومالي كسعدو أو أبكا قالتا كدية ديني أم بحاكا كدية بني مدرو وما دهان ودبار أفكان كان ميلا حاجات كالتا ساري و و و غيقل بير كسيبا مريهن في يوروبا مكانو عمكي سفاي دي سنة إنو أنا قرآن كان مدنا هاي دبعا إلا صعدو بوقشدا وغيها الرماح تبدأ مريكا بششان يتمن تيجا انتا كهرنا عداد لسي شارو اندادك صومالي دو هالكا سواحكو متلا او ارور بوشو صومالي او نفل هالكا لقيني اولاد بوشد صومالي دي جيتا او يقو خورا او اي سميستين ما مصطفى عجر يقو اي مكوا دي خدان عن حوزك الهين لكن كوا صحدا اها او او ارور معارف او اللي بسيطان اي وانو باقي با in iyadana laga dadaalo oo codkeenaan maqashiino oo tin karada iyo meelada safaaradda Itoobiya ee Mareykanka iyo arrin wadaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka loo diro marka intaas soo qalaan doonaa